hay'adda wadaniga ah fayoka ayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka sanaa ku wareejisay 30 dugsi oo hay'addaasi ay ka hirgelisay 2 sano u dambeeyay degmooyinka Laasqoray, Mayr iyo Xiis. Munaasabadii lagu wareejinay dugsiyadan ay hay'addaasi dhistay oo ka qabsantay dugsiga Ceel Dhaliil ee duuleedka Waqooyi ee magaalada Ceer Gaabon waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga, xildhibaano, madaxda hay'adda Hafayoko, mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda UNICEF iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasii ka hadlay madaxa hay'adda Hafayoko ee gobolka Sanaaga, Xasan Ahmed Xayir iyo agaasimaha fulinta ee hay'addaasi Cabdullaahi Maxamuud Xasan. Xafladda quruxda badan ee aynu ku wareejinayno iskuulo ay dhistay hay'adda Hafayoko, daba tirada kala tirada fasalada la dhisay waxay ka kooban yihiin 67 fasal oo laga kala dhisay 30 tuulo ama 30 iskuul oo ku kala yaala 30 tuulo oo ka tirsan degmada Laasqoray, degmada Mayr iyo degmada Xiis. Dhismayaashani waxaa loo yaqaanaa temporary learning space, ilaashadaan in deegaanku waxa weeyaan ay ka ilaaliyaan wixii waxyeelaya. Waxaanuna ugu talagalay maanta inaanu halkan kaga waranno mashruuc uu agaasimuhu idiin sheegay oo la yiraahdo Educate a Child oo 2 sanadood ee u dambeysayba aynu halkan aanu ka wadnay gobolka Sanaaga siiba 3 degmo ee Xiis, Mayr iyo Laasqor. Ilmaha ayaa mashruucu magaciisa la yiraahdo. Mashruuca waxaa loo taga inay faa'iidaystaan 30 iskuul oo ku yaala 3 deg oo weliba 3 degmo ay sii kala yihiin dhulka xeebaha iyo gobolada ku sii jeeda dhulkaas oo loo yaqaano dhulka ay tahay in la gaadho si haddaba tayada iyo heerka waxbarashada aqoonta ee deegaanada kor loo soo qaado ayaa mashruucan Ilaahay baa ku mahadleh la suurto geliyay inuu ka shaqeeyo deegaanadaas ka jiraan dhirta hoosooda ayaa wax loogu dhigi jiray oo dhagxaan iyo ayay ku fadhiisan jireen. Maanta waxaanu ka suurto gelinay iskuul walba iyo class walba waxaanu dhigaynaa furniture-ka maanta aragtay ardaydu ku fadhido. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyey xildhibaan Jaamac Jibriil, xildhibaan Caydiid Faarax, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi, mayrka degmada Mayr Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh, iyo mas-uuliyiin ka socda hay'adda UNICEF ee maalgelisay mashruucani, kuwaasi oo hay'adda Hafayoko ku ammaanay dhismayaashan ay ka fulisay deegaamadaasi. Waxaani waa mashruuc hay'adda UNICEF ay maalgelinaysay oo iminka ka socda 3 gobol: Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Sanaag waxaa hawsha ka wada Hafayoko, waxaa loogu talagalay xeeb goobihii qaboobaa waxaa loo dhisay Jingad ama Blainwood, goobihii kulula waxaa loo dhisay Sarab ama waxyaabahan local materials ka layidhaa. Dibadan waxaanu soo dhoweyneynaa hay'adda UNICEF iyo Hafayoko oo iska kaashaday mashruucan. Waxa weeye waa dhismihii noogu horreeyey deegaanka Ceel Dhaliile, nasiib wanaag iyaga u yeeshay nasiib. Cilaynaa hay'adda UNICEF ee maalgelisay iyo Hafayoko oo barnaamij kan fulisay. Waxaanu ka mid nahay deegaanada ay aadka ula shaqaysay. Waxaanu caddaynaynaa inay tahay howlwadeenada dad hawlkar ah oo hawshii loogu talagalay siday ahayd uga soo baxay. Dhismayaashi si loogu gudbo dhismayaashii waa in la helaa aday joogta meesha. Jiingadana waynu ka baxaynaa haddii Ilaahay garto. Waxaynu u baxaynaa daar haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaynu ka baxaynaa carshaanta. Waxaynu tegaynaa daaraa laynoo dhisayay. Dhulkana aynu ilaashan, ardadana aynu meesha keeno. Intaasi waa intaas. Waxaan kaloo halkan uga soo maqayaa hay'adda UNICEF oo aad macalimiinta gunaysa ee dhismayaasha ka qayb qaatay iyo Hafayoko fulisay. Fayoko, in badan baan arkayay doo waxlaawaliyo nimanku maxay qabtaan meelahaas umay waruureega. Shaw nimanku 30 iskuul bay dhisayaan oo xeebahay ka dhisaya oo maxay ahay toy waanu tagnay dhulkay dhiseen ilaa Laasqoray ilaa haddii kuraya anigu shalcow baa tagay kamuday xagga maan tegay kullada ay dhiseen waanu aragnay waa dhul baahnaa waa dhul aan weligeed waxba laga dhisin. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishanka Caalamiga Star, magaalada Ceer Gaabo.